Minnesota koritaankayga caawiya marka ay waalidku wax garanayaan caruurtu waa korayaan da'da 18 bilood anugta 18 bilood jirka wax badan ayaa iska bedelay waxay tahay socod barad koritaanka garashada kartida garashada iyo barashada way korayaan jeceshahay inay baalasha bugaga gadiso lehna awood ay ku ishaarto masawirada caadiga ah ay garanayso marka aad magaca shayga u sheegto waxay xasuusataa meesha ay had iyo jeer wax dhigato boombaladeeda iyo ayaga ka raadsato waxay raaci kartaa jihada hal tallaabo oo fudud sida kubadda isi taqaanaa sida aaladaha lagu cayaaro laysku duwo badhaamo ama waxyaabo janjeera koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn caruurta badankood 18 bilood way ku socdaan canugtaada si fiican way u socon kartaa ugu socoto ama licliicdo iyo gacanta ku daadihiso da'dan socodbaradku waxay ka helaan qorista jaranjarada waana isha lagu hayo gaar ahaan marka jaranjarada ay ka degayaan socodbaradku waxay ka helaan inay wax dhaqaajiyaan riixaan iyo tuuraan canugtaadu waxay u muuqataa in aanay daynaynayn fadhiga ama aanay hal shay xoog saarayn socodbaradku waxay kala saari kartaa waxyaabo badan rabtana inay wax kala ogaato hubso inaad cabitaan ama cunto kulul ka fogeyso eeg hareeraha gurigaaga meelaha canugtaadu gaari karto si aad u aragto wax khatar iyada ku ah socodbararka yaryar si saxan ayay gacmahooda iyo farahooda u dhaqaajin karaan ku roon ilgacan qiyaasidda hal xiraale fudud iyo socodbaradku way cajibiyaan iyo ka farxiyaan waxayna iyaga ku caawisaa qiyaasidda koritaanka ilgacan socodbaradka yaryar waxay rasayn karaan 2-3 dabaq oo dhinacyo ballaaran leh haatanna iyadu way wareejin kartaa curcurkeeda si ay qaadada ay wax ku cunto u qabsato koritaanka bulshanimada iyo qiirada 18 bilood caruurtu marka ay jiraan waxay u muuqan karaan kuwo saadaal xun leh sababtoo ah way wareersan yihiin way wareeraan marka ay waxba qabsan karin lana soo boodaan xamaasad sababtoo ah ma yaqaanaan ereyo ay ku soo gudbiyaan wareerkooda socodbaradku sida badan waxay kula loolamaan boombalooyinka caruurta kale socodbaradyadu waa in laga caawiyo barashada isxakamaynta is-xasuusi inaad isdejiso xitaa haddii socodbaradkaadu aanu ahayn mid deggan socodbaradyadu waxay weli noqon karaan kuwo caraysan marka waalidkood ay kala tagaan isku day inaad dejiso socodbaradkaada niyo jabsan adigoo habsiiya ama mashquuliya haddii ay kaa sii jeesato isku day inaad ismoogaysiiso dabeecadda koritaanka luqadda iyo isfahamka maalin kasto socodbaradyadu waxay bartaan erayo cusub magacyada dadka loogu yeero xayawaanka dadlanoolka iyo boombalo waxay isticmaali kartaa 6-10 eray oo aad fahmi karto xitaa haddii aanay si saxa ugu dhawaaqin waxaa samayn kartaa weedho gaagaaban sida dibad marka ay doonayso inay dibadda u baxdo canugta 18 jidka waxay odhan kartaa nabad ama macasalaamo waxaa kaloo wax badan ka fahmi kartaa wax badan oo aad sheegayso socodbaradyadu waxay raaci karaan tilmaam bixinno fudud sida boombalada ku rid sanduuqa socodbaradku 18 bilood jira ishaarid ama eray adeegsasho ayuu wax kugu weydiin ishaaridda waxay socodbaradku ka caawisaa in shayga ama ficilka la fahmo way ku soo eegaysaa marka aad la hadlaysid socodbaradku way ku wareerayaan marka ay waayaan waxa ay doonayeen erayada aad ku hadlayso ayay dhegaysanaysaa waxay isku dayaysaa inay wax kuu sheegto weedho gaagaaban ama eray ama labo waxaa jira dhowr siyaabood oo aad ku caawin kartid koritaanka iyo barashada 18 bilood jirkaada canugaada caawi oo qaado nasasho yar marka uu muujinayo astaamaha niyajabka ama ay ku wareerayso waxa ay samaynayso muuji inaad u riyaaqsan tahay dareenka tilmaamaha ay canugtaadu bixinayso ku dheh xabsiintaada aad baan ugu bogay tilmaam dareenka adigoo odhanaya wax la mida aa ma fiyoobi sababtoo ah waxaa farta ayaan meel ku dhufsaday ku caawi canugtaada inaad weedho samayso marka ay tidhaahdo caanaha ii kordhi ku dheh caano kale koobka ma kuu shubaa
عنوك تهذا ويدي سؤالو كستابسن مسوغرة دا إيو شيكوين آد واد أغردان عنوك تهذا سي قلال بدن أو أي كور لقاقضو أما أي أمان كوهشو وحيابس حيسة له أو أي براتو وحا جيرا علامدا موجين كرا إن سيدي تيو بلود جير كاغا آني أوكرين سيدي لربي أما سيدا عرورتك لدى أداة أي كالي آني سعونين حتى هدي قفكالا إيج عانتي ساهاي ستو آني كو هدلي كرين حتى أويران شان إري آني تلمامينين وحيابها آتوستيد آني دانيني لعياري دبوان بولاديدا إيو تاباشادا وحيابها أكتيدا أه آني موجينينين كراشادا مقا عيدا مركا قفكالا مقا عيدا أغو ييرو هدي أد كوالا حسن تاي كوريتان كعانو قادا لحرير دريالها غحنانا دعا في ماتكا وحادو عيكرتا واحد وحبرشادا من سورة كوريتان كيغو عاوية قدك تلفون كمعلومات كيلغا هلو حل سيديد لح سقال سدح أفرط دوبو لح سقال